Jack Lang kooxda Nick Charlie markale waxa uu jidka dariiqa u taagay markan gabar muslimada oo xijaaban Soomaaliyada wuxuu weydiinayaa su'aalo ku saabsan gabadhan muslimada xijaabkeeda waxa uu leeyahay miyaa xijaabka lagu qasbay waxay leedahay maya su'aalaha uu weydiinaya waxa kamid oo aad daawan doonto islaamka ee Mareykanka waxa uu leeyahay ma aaminsan tahay Mareykanka inuu islaam la wareegi doono gabadhan laakiin si karti leh oo geesinimo leh ay su'aalaha uga jawaabaysaa waxay sheegaysaa in aan lagu qasbin xijaabka islaamkana iska daa Mareykanka caalamka oo dhan inuu ku fidi doono oo gaari doono wuxuu weydiinayaa guur ka afarta dumar ee isla guursaday wixii la mid ah waxay leedahay diinteena banaysay ilaahay baa baneeyay ajiib aniga waan rabaa aniga waan diidanaa ma aan ilaa quraanka rabbi wuxuu ku leeyahay haddii qofka muslimka ama gabadha muslimada ninka muuminka ay gabadha muuminanta wax dooqa ama iyaga doorasho ay leeyihiin mala waa inay hoggaansamid bay leeyihiin gabadhan waxay ka hadlaysaa ma ahan iyada rabitaankeeda ee amarka rabbi siduu sax u yahay islaamkan uu qaba ay uga jawaabaysaa ma Mareykanku ka dhici karaa ma hadduu dhici karaa miyay iyada samoogashay waxaas oo dhan ma su'aasha la weydiiyay waxay uga jawaabtay sidoo Ilaahay ugu talagalay bal ila daawo waxa dhex maray gabadhan iyo ninkan tooshka ka daba qaatay muslimiinta gaar ahaan Soomaalida. What are some large misconceptions about Islam here in the United States? That Muslim women are suppressed. And what makes you choose to wear the hijab? My religion, I started wearing the hijab when I was 16 years old. And what would happen if you didn't wear the hijab? Nothing would happen. It's your choice. And why do you think Islam is the largest growing religion here in the United States right now? Because of our Quran. Our Quran, our book never changes. It's one book, one language, one religion. There's Islam in all over the world. Do you think Islam will eventually overtake Christianity here in the United States? Worldwide, not just United States. We have people converting every day. And what leads a Christian man to convert to Islam? When they read the Quran and they find the truth, and they read it in English, and they see how peaceful Islam is. And could you shake a man's hand? No. Do you find that interesting that women can't shake other men's hands? No, I don't find that interesting. It's normal. Is it true that Muslims also practice polygamy? Yes. Would you accept another wife into your marriage? In our religion, it says. How have you seen the rise of Islam here in this area? It's a big rise. And why do you think Islam is on the rise here in the United States? Because of a lot of Somalians come here from East Africa, and so they come here to practice Islam because it's safe. Way inta ayanu ka soo qaadanayna sheekada dhex martay ninka ku raadinaya dadka ceeb iyo xumaan ku raadinaya laakiin ay runtii wadacad marsisay